زيتون بالاس متكم إذا قسوين كنجوشة إمغالة مقدشو وحانو دونينا إن أينو قايب كنقنو قوشة سيبالارن بل أينو كبحنو سفر ير أو قابن سي أينو أسو أرقنو زيتون بالاس. نفتو مركا أيو قدتو عبادو عمل إي وحبرشو وحي أباهن تهي نسينو راحو iyo wixiiso iyo firfircooni ku abuura Muqdisho maalinba maalinta ka dambeysa way fidaysa oo sii dhismaysa waliba dhismooyinka ugu dambeeyay ee casrigan bal kaalay soo arag halabuurka cajiibka ah iyo dhismooyinka soo kordhay halkan waa Zaytuun Palace oo ku yaalla magaalada Muqdisho oo ay aasaaseen halabuuro Soomaaliyeed waa meel ku soo jiidanaysa sida loo dhisay darteed ku haysanaysa sida loo qalabeeyay awgii isla markaana xasuus kugu reebaysa adeeg iyo waxqabadka laga heli karo sababteed halkani waa Zaytuun Plaza waxa ka heli kartaa jiifka noociisa kala gidisan qol single ah double waa hotel aad u raax badan lagu tirin doono hotelada five starka Zaytuun Palace waxaa laga soo unkay Zaytuun Restaurant oo kobac xawli ah sameeyay dhowrkii sano ee ugu dambeeyay qaybaha ay ka kooban tahay Zaytuun Restaurant ayaa ku kala yaala Tarabiyano iyo agagaarka masjidka Abu Hurayra ee magaalada Muqdisho Zaytuun Palace taariikh cusub oo Muqdisho ku soo biirtay laga bilaabo soo dhaweynta diiran ee ka heli karno shaqaalaha ugu horeeya ee naga soo horbaxaya adeega tayada leh ee ku xiga ilaa qololka sida heerka sare ah loo diyaariyay waa wax nafteena raali gelinaya kaliya waqti gaaban la joog qololka waasaca ah quruxda badan isla markaana sida cajiibka ah loo diyaariyay waa meel aysan naftu ogolaanaynin in ay ka baxdo maxaa yeelay waxaa diyaar ku ah wax kasta oo ay naftu tabayso oo qol dhexdiisa laga helo jiif double iyo mid single ah waliba sariira casri ah oo kuwii ugu dambeeyay telefishin aad si fudud ugala socon karto wax kasta oo hareerahaaga ka jira ama caalamka intiisa kale sidoo kalena aad ka saaran karto barnaamijyada ku xiisa gelinaya eed jeceshahay in aad daawato dhammaan hawshu waa elektaroonig min furidda albaabka ilaa adeegsiga korontada iyo agabka kale ee elektarooniga ku shaqeeya ee qolka dhexdiisa ku yaalla si fudud kaarkaaga oo kuu brogaraamsan ayaad ku isticmaalaysaa qaboojiye aad adigu maamulanaysid heerka iyo xaddiga aad u baahan tahay jawiga ayaa qolka dhexdiisa lagugu diyaariyey qolka aad ka degtid Zaytuun waa goob adiga kuu qaas ah oo aad xasilooni iyo raaxaba ku dareemaysid Zaytuun Palace waa duni kale oo ay ka jirto nolol ka duwan midda caadiga ah halkan waa maqaayadda Zaytuun Palace oo si weyn loo qurxiyey loona qalabeeyey waxaa diyaar ku ah cunnooyin noocyo badan leh oo si weyn looga taxadaray tayadooda loona hubiyey dhadhanka iyo udgoonka way ku yar tahay deegaanka goob sidaasi fudud looga heli karo cunnada dhadhanka iyo udgoonka soo jiidashada leh ee markiiba kugu abuuraya dareen cunno doonis ah kafateeriya lagu sameeyo cabitaano kulayl iyo qabow oo ay xaadir ku yihiin shaqaale takhasus ku ah samaynta cabitaanada shaaha kubashiinka iyo waxa la midka ah oo marka ugu horeysa ee aad ka cabtid aad ku qancaysid ayay gaar leeyihiin
زيتون بالاس وي نو هندسيسا نو سماينيسا او نو حقيجينيسا ريوين كينا وحان ومار مينا دالحيس ملفوك وحبادن او ان ودمدا هرماري كوها من لهين اي نو سورتقلينيسا زيتون بالاس. هولالك واوين قروح دا بادن ee sida heerka sare ah loo qalabeeyay ee loogu talagalay in lagu qabto xafladaha taariikhiga ah waa wax si weyn loo indha sar caadinaya laakiin xaqiiq la taaban kara ah waxaan ka gudbeynaa goob xiiso iyo raaxo badan oo Zaytuun Palace dhexdiisa ah waxaan u tagaynaa meel kale oo xiiso iyo xamaasad badan. Halkan waa qaybta jimka oo si heer sare ah loo qalabeeyay, laguna diyaariyay macallimiin dadka ka caawisa jimicsiga iyo tababarka jirdhisidda. Waxaynu qurxinaynaa muuqaalkeenna, waxaynu dhisaynaa jirkeenna. anaga oo dhex joogna Zaytuun Palace. Jimkan aan u jeedaan waa jimkan Zaytuun Palace. Waxaa loogu talagalay macaamiisheeda sharafta leh inay ku almitaan jirkooda ku dhimaan ama ay ku dhisaan. Waa jimka ugu casirsan magaalada Muqdisho. Jimsan u diyaarsan aad iyo aad ugu yaryaa magaalada Muqdisho ku dhex yaala. Midkii ugu horreeyay oo laga furo qalab dhammaystiran noocaan ah la keeno oo ujeedaan sida baaskiiladii, mashiinadii orodkii, birihii kaleeto waaweyna oo ay nooc ah qayb walbo jirka loogu talagalay. Waxaad ka helaysaan oo kaleeto cuntooyinkii dheelatirnaa sida diet foodkii oo diyaarsan qofka loo diyaarinayo. Waana ujeedaan sida qaabkiisa iyo u diyaarsan yahay iyo kulli. Waxaan leenahay macaamiisha sharafta leh kusoo dhawaada gacmo furan waa Zaytuun Palace. waa adiga oo degan qolkaaga ka cuntay maqaayadda ka cab kafateeriga ku jimicso jimka kuna naso barxadda qaado waqti ku farxad geliya oo aad uga nafisto culaysyada walwalka wata ee kugu hareeraysan annaga oo doonayna in aan hoteelka dhexdiisa isaga kala gudubno kuma qasbanin in aan jaranjarta dheer ku safarno oo daal iyo murqo xanuun ka dhaxalno. Aayar ayaan u fuulaynaa wiishka casriga ah ee dhismaha ku diyaarsan, annaga oo u raacayna hadba qaybta aanu doonayno ee uu safarkeennu ku eg yahay. Zaytuun Palace waxay raaligelisay macaamiisha, waxay qayb ka qaadatay quruxda iyo bilicda magaalada iyada oo fursado shaqana u abuurtay dhalinyaro badan. Daqiiqadahaaga ka dhigo kuwo xasuus iyo taariikh kuu noqda. Ka dalbo Zaytuun Palace kana hel tallaabo kasta oo aad qaadayso sida ugu fudud uguna wanaagsan. Meel ay naftu ku xasisho, ku dareento deganaan iyo raaxo waa Zaytuun Palace. Zaytuun Palace ku qaado وقت حسوس مضن او ان لهلمامي كرين.